سالم سيد عبد الله حسن سياد براي قدش صومالي براي سنكون نبلا مسرية سمار السار الديحة على كاي سورة سنكون دوني وقتي قيكو سالم سيد عبد الله حسن سياد براي قدش صبولا ديك وانا صلقوكو سيد صراحة ديني وإسني أنا تاين هداسا كبير تسير تاني لد علي وقتك صراحة حتى سنت قشة وقشة بطي نكي سحلة سبعي سسعي سديري دارو إلى سحلة يموذن إلى صبر يموذ سعد وسعد تعيدا كانوا سباني سبن كيدي بستين هاوس كان كدهي صومالي ما كان بشكي سياشي أفريكا سبقا كارب داشا سبقا داشا أبيني مو ملتطا إسادا ما سلا أقول بيكسب سلا عني كودي صوكا للاغودين صعبك إنتن تي شاري سوكي أكمود سبتانا ويقا رحلي صومالي نوين وغاتي صفارة دارن قوبي إينا سنكدني يوم سيدي هدير بان سجي قادة فابي صومالي براي سنكون نبلا مصرية سمانا سارة ديحة عران كاين سورة سنكون دوني وطي غيوكو سير سير عبد الله حساسية براي قداش صومالي براي سنكون نبلا مصرية سمانا سارة ديحة عران كاين سورة سنكون دوني وطي غيوكو سير سير عبد الله حساسية براي قداش هالبيسة سودة قرون سودة جيجيجة سودة قريسة سودة حمر سودة كسبها سودة بوهنة سودة بلد وين سودة عليكم السلام على سودة ولماتي بيدام سودة طواه يا طواه عيدنك سودة صدرو يديب عانك يديب حتى نصو النغن وطنك وطلا صد أفريكا المقل صحيب كبير صومالي لا جبتي وليق مايلو وليق مايلو سيدان ودماء صومالي وين يدودي سحرك وبحي افتيكي صوبحي صومالي وان نبض صولي السلاك شرق مساكو سارك نوحرة صبادي قل زقب سارك نوحرة حجد موسح سانكو دوجل أصلاق عيبان صومالي وبحي سانكو ملفي أنا أسرير أمو أسرير أبان عقل أسرير أنت سودة صومالي دادي الشرق وكسلامة سودة وصلاماتي سودة وعلى ilka xasuu xir ikaadi dhamaantii soo dhawaada Soomaali Maxamed Meel kasta joogtaan ciil aad codka ila xirin yahay Soomaali Maxamed soo dhawaada Meel kasta joogtaan ummadu sideedaba waxay ku fiican tahay markay xumaanta iska qabaneyso wanaagana isfareeso astaan waxay yeelanay ah inay hor u socoto laakiin markay ummada xumaanta isku fasaxayso ninkaan inaadirkee waaye inay hebel waaye haduu xun yahay oo xumaan wado ana u jeedo inuu xumaan wado aa xumaantiisa ku garab istaaga markay sheekadu tagto weligeed hore looma kacay hoosa loo soconaa taas daliila u hayaa ta kale xigta waxay tahay social media waa aragti khaasatan Facebook soomaalida aad ay u isticmaashaa yar iyo weynba mid yar iyo mid weynba mid macalin ah mid fanaan ah mid xildhibaana mid madaxweyne ah waxay noqotay social media meesha ay ku kulmaan ummadii soo kala qaxday soo kala luntay Facebook markaa samaysatid waxaa arkaysaa qof waddankii aad ku soo kala qaxdeen aad ku soo kala dhunteen aad waxaad arkaysaa muddooyin kadib inuu Facebook kaa soo helo meeshaad doontaana kala joogtaan ama qurbaha isla jooga ama waddankii ha joogo marka waxay noqotay meesha xogta lagu kala gudbisto oo ummaddu ay isku arkaan ayaa waxay noqotay Facebook waaye qurbahaanaan joogno kulli waxaana keenay un waddankeena oo aan kasoo cararnay dhibaatooyin aan uga soo cararnay 26 sano oo aan haysanay maxaa la yiraahdaa dowlad la dhihi karo alle le maanta dowladda istaagtay loo wada dhan yahay oo maaragta maasha allah oo waddanka lagu noqon karaa maanu weli lama helin dowladdaas that's why kaliftay in qurbaha la yimaado oo qaarkood ay maaragtay ay meeshan ku dhashaan oo meeshan lagu nagaado waaya qurbaha markii la yimid ayadoo la wada og yahay dhibaatadii shalay la soo cararsiisay inay number 2 ka tahay qabyaalada iyo qabiilka ayaa waxaa dhacdayba ilmo inta ku dhashay oon arkin Soomaaliya
oo qabyaalad iyo qurun aan waxba soo arkin oo nadiif oo inta ku dhashay aa waxa arkaysaa facebook wuxuu ka arkaa mid oo dhahaaya qabiil hebel aan u soo jawaabaa ama qabiil hebel aan ku dhaganahay waxa arkay intay ku dhalatay gabadh yareed afkay soo duubatay waxa leedahay naaga qabiilkiina ma noocaas waxaas ka soo sheegtay adigoo qabiilkiina saas u yahay baba u yahay inta ka dhacdeen unugtaas qurbaha ku dhalatay yaa baray qabiilka maraykan ay ku dhalatay ama yurub ay ku dhalatay qabiilkan ay u kala factirisay ee afka soo duubatay facebook soo gashay yaa ka dhisay yaa baray qabiil in lagu dhago qabiil hebel aan tahay yaa dhahay daas waxa waa cudurka annaga waalidiinteena iyo awowyaasheen ay weli qalbiyadooda ku hayaan ay nagu beereen cunuga haddii la dhihi lahaa soomaaliya tahay waddankaagi intaasuu dhibaato ku soo jiray annaga qurbaan imaanay kabacdi qaxootiyaan noqonay adaan soomaaliya kaasoo wadnay ama adaa inta ku dhashay marka waxaa lagaa rabaa inaad intaad wax barato beri waddankaagi u noqoto aada dhisto meesha cunugii lagu dhihi lahaa cunugga waxaa lagu leeyahay qabiil hebel aa tahay soomaaliya qabiiladaas ka jiro qabiilka ugu laandheeree sanad ka mid tahay annaga waxaas soo xasuuqi jirin qabiil hebel beri aan isku dhacnay kuwaas cadowaanahay kuwaan qadiyadaa naga dhexayso maray dadkeena baabi'iyeen ilmihiyaa sunti lagu abuuraa cunug marka lagu barbaariyey dhegta loogu sheegay ama markii la hurdisiinayaba laabta inta la geliyay lagu yidhi qabiil hebel xaraskaasaa u haynaaye qadiyadaasaa naga dhexayso markuu soo karo maxaa ka sugayay marka hadduu wax noqdo qabiilkiisa u noqday dee cunugaas cunugaas hadduu wax barto qurbaha wax ku barto qabiilkiisa u bartay markuu soo karo ama qof ula murmo ama dad uu sameeyo waxaa ka dhadhansanaya hadalkiisa inuu ku jiro qadiyad isagoo qurbaha ku dhashay maxaa geliyey dee waalidkiisa ku barbaariyey soomaalinimo laguma barbaarin qofkaas waxaa lagu barbaariyey qabiil iyo qadiyad marka muhiimaddu waxay tahay walaalayaalow meel kasta waa ku dhibaataysannahay south africa waa aragteen shalayaa ugu dambeysay south africaanka waxayba soo istaageenba annaga soomaalida meeshaan way ku taajireen business ay ku samaysteen cadowgeenna waa weliba eray foreignerska ajaanibta kale ha dhahaan laakiin waxay taarget bidayaan ee taargetka ugu horeeya ku haayaan waa soomaalida waa aragteen shalay soomaalida birr mid bir qaata iyo mid dhagax qaata ee qaar hub iska haysta oo weliba ay markasta hubkaas ayna isticmaali karin oo boolis suugaa dul taagan yihiin maalin kastaa lagu dilaa waayahay ayadu aan u jeedno in soomaalida ay meelahaas ku dhibaataysan yihiin south africa kuwa keenay ee ganacsiyada ka furtay waddankiisu kalsooni ku qabi waayey muxuu kalsooni u qabi waayey amni darro jirta aaweyn wuxuu taagan yahay aniga dukaan haddaan furto ana asxaab badan south africa uleeyah wuxuu taagan yahay aniga haddaad dukaan furto aan qarashkii aan haystaan wadageliyay dukaankaas aan dhiso gebigiisaba waxaa ku filan hal maalin oo gaari qaraxa lasoo agdhigo oo dukaankii wax ku jiraba ay noqdaan budo baaday marka wuxuu leeyahay intaan saas ay ugu dhici lahayd waddan islaameed aan door bidayaa aan maxaa la yihahdaa aan ganacsi iyo wax ka furanaya okay annaga waxaan leenahay marka mujtamacaad facebook dhexdiisa aad wadata qaadaan horta qofka markii aad adiga wax u sheegayso oo bulshadaada dhexdeeda in lagu arko inaad qofkan qabiil ku ataagaysid foolxumo waay wax fiican maaha at least waxaa fiican qofkan markuu qof wax u sheegaayo adi inaad dhaadid maaha ninkan qofkan wax u sheegaayo qabiilkayga waaye maxaa la yihahdaa ishaag waa u xumaana qabyaaladan maanta meesha aan joognana dhigta waay daahir calasow ninka la leeyahay nin horta kasoo reyn le maaha nin waxaa waaye uu warkiisu cad yahay oo keliya dhuuntiisa yaqaana meeshaanu yaqaanaa warkiisa waa cad yahay war kale ma rabo wax kale uu ka naxaaya ma lahan walaa magac soomaaliya usan rabin waxaa waaye hooyo kama fakato ninkaas gabar kama fakato waa arkaysay wuxuu ku dhegnaa hadda ugu dambeen maalin hore anagoo la hadalno farin u dirnay oo shalay wuxuu ku dhegnaa gabdho masaakiina iyo hooyo soomaaliyeed ou leeyahay maxaa lahaa naagta madaxweynaha farmaajo saan waaye qaabkan waaye naagta madaxweynaha farmaajo boombilaha iyo wuxuu kasoo sameeyey daday ka dhalatay waa hooyo nin bay dhashay daahir calasow gabdhaa dhashay adiga daahir candho gabdhaa dhashay lifead soo gelisay gabdhahaas hadduu nin ku dhigay ka war aw daba taagnaado oo websaid intuu u furto ou maalin kasta soo geliyo u yidhaahdo ina daahir calasow waaye saanay yeeshay ina daahir calasow intay kufsi ku samaysay ina daahir calasow dhaq weynaato waaye intay ka dhacday
حنون كذا لا ده ودريملي أدلست ودريملي كومات رادي سين واحد انت مريسو قبر صوماليات أتصالح دكتاتر هذا عب أي الله هنا وياشو والله بالله حنون كذا اللي قدرنسيو قبل هذا بيجت انت الله صافر تلقى بلعيو تاسكو هناك سنة له لكن نم دمير له صومالي ما سمعنا نم صومالي نمو أبيه سو صومالي أرد أها أو صومالي نمو كل شيء قبل انتو بيت وفرت أما وبسد إنه سو بيجين أنا يا أمي سنة وسن إيهين ناكتا ناك صومالي دواي وويسر موتيستا وإلا محي وسن عيب لين ويلين كاس وانك صومالي يا أو بيك صومالي هذا رسمي وكجو لكن كان حرامي أو صومالي نمدي سو مركورة إيسن لهوين أو سيدا دو كلا دار عنده وحاو كان ناح عمالي هاي وصوت لغا قبر وصوت لغا وحاو طافا يا مالي بكاس وحا قدران بسنس انت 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 وحو مريك ليا قدران دار عالسو اذيقا وح اضليضة او رجاء عن كاسوين مالي بكاس وركا وووو عدي هاي وركا اذيقو عدي هاي كو اذيقا ددكو قدوا اهدر انتو كو سيو كو قسو جيست لكن دقو مدي جيست بنا آدم وو خلدما ما خلدما هو إلهي لكن قفك وحا وفلن كليا عقاب مركي أساي غلط كيس أفهم يا واي قفكاس وقف توصن وقلطك مركي وراء وكرعي لكن من قلطك أبريري أو مركي سهرب أغا وددانو مراي إني تهي ودك قلدن لكن مهمد كفيرين هاي آتهاي إنو إنت وحماريو وبسادك أولي هاي أولي رادة واقع أصب هدو ربا وبسادك فميلي جيسو بكجع عليها محايا ليده وبسات كاس كلية أيام نكاس أنت وقعد صومالي نمدي إيه ضد نمدي يس وبسات كاس وكبدش وح كيف كان إنك جن على ستة ذا في المان وح عارك جريبة عنك أو لا درين تمارت توجد أي كل اللي جريم ضدك العك تلاقيه أي ركانتو كل اللي جريم دار على سو نك اللي يرادو جن على ستة ذا كل ده نك وشافت كوايو أما توكسي توكسي أو قروح لقد يا شافت له بعيالك عبدا وبعين نك وشافت كواي دار على سو عايا أو كل يا أو حكومة عابا عيب الله هن ويا لا وتوك ما هي وحاسو ضعي أنا قلنا مش شيء جيسي فيسبوك أنك قول جدنا وحك سوى أجنة كلية وحن دي دنا هي أنا إن أنا نقول شغل كل شغل كل محاوى إن أذيك أذيك ما بلغوا أجا أو أمد وحك وبرت إن أدمالك استنتا صوت فريستا تراده رئيس الوزراء واسدن مدحوينا واكل هل دبان هبل نوع عصب أهنجري سياسة دو أخوانه وبعنته أنا كشغل كل أهم مالك استعجلة سو ماله ذو حد تراده ماشو محي إن موقع كبت والغمو نتبعنا ما أهن إن أذيك وحك استعدحته أنت وحلو ب أمد يراه سياسة نقطة به كي وريش شيء جناه سياسة واي الله مستعان كي لو بري كامرات الله صعور دي لهاي وحيبلا عهاي سياسي واي كي فنانك اها سياسي واي مد فنانا وحو كلية انو الله فيش كسو قلو وحو كلية هاي مدحوينها ان وعن ومارك التلابضة سوق هذا هاي وصان كالدقاء هذي مدحوينها مركا وحو شيقي يزد هذي قارت من سياسي يطا مدحوينها كو ما صعود اسك صعود وحو ربا ما قادو دي سياسة دو كو صعودا سياسة دنا وي اللي داي وواح اقوان لو قلو الله صبرت سياسة دو سيدي دبا مالك استعمل سياسة دو كشا قفك لغا لم يابا سياسة دو يقديات إساق قوة المركز ان داير عندو عدوكو تلا قادم ويس داير عندو عدوكو قادم ويس دعو داير عندو قادم ويس أدفايس أما تلنين والالا أو كسيو داير عندو وحا وحك استكالا وين وابسيت كاس يقلون تاسو حد مريس اوكي انا قاعد داق اليران هاي مركا داير عندو شاتي عن كل كشنا انا قاعد نمبر ون on li iga baranin inaan waligaa qof bin aadan inta u soo fariistan daba kaco beejan leeyahay system ee umada Soomaalida ugu dhex jira talentigeeyo ugu dhex jira kaliya waligaa qofna cadaw kuma noqon cadawna ma yeelan haddana aniga qabiil ahaan kugu ma dhagoyo adiga waxaan kugu dhaganahay umada Soomaaliyeed inaad ka nasatid umada Soomaaliyeed guula u soo iftiintay maanta rajaan leena inaad rajadaas naga burburin daar عنده hadii aad gabar danbo Soomaaliyeed soo dhigtid aad tiraadid gabar Soomaaliyeed oo sharmuuteysatay gabar Soomaaliyeed ceebteed inta ka dhacday gabdhaad dhashay kuwa life ku soo dhigaysa balbalaar xaymiyoona iska dhargeyn kuwa saad dhashay moogido waa la soo dhigaa abu ina daar عنده oo facebook laga xoqday ina daar عنده oo shukulaatiinada laga qaliinay waxa soo meerna la soo dhigaa dad gabdhaha Soomaaliyeed ka hari weeyst marka aad leedahay فنانة هبل أو أنت كو عيبو دي وار ويلي دش أو دمقراي
nimba la dhashay nimba qaba umada Soomaaliyeed dumar kooda aad ku dhigantay adigoo waliba gashaantiye dhalay Daahir Calasow Daahir Candho aniga kuu bixiyay magacan kuu bixiyay waxa waa Daahir Candho adigu dhan kala dadbaasad u taala qalbigaaga xitaa saas waa wada Candho because maxaa yeelay damiirad yeelan lahayd kuwii dad kuugu dhowaa ee adiga holan kula joogay aan ognahay maanta inay adiga ku leeyihiin war Daahir oo xisho kuwa adiga saaxiib aan lahayd ee dad kuugu dhowaa aa maanta waxay taagan yihiin war Daahir oo xisho lagu fahayay qadiyadaadii la ogaaday oo ahayd qofkaad shilinkaysid inaad taageertid aa u nacamlaysida durbaanka u garaacdid kaa shilinka weysidna inaad ku dhegtid ninkaaga wada miyoneeska socdaa u yaalla abuhu malagaa yeelay Daahir miyoneys Daahir Candho aniga wallaahi billaahi qadiyad iyo qabiil kuuma daba socdo qadiyad iyo qabiil kuuma daba socdo Daahir Candho waxaan kugu daba socdaa inaad ummada Soomaaliyeed ka hartid kii Hargeysa kasoo jeeda kii Koonfur kasoo jeeda kii Allaahumma sacaan kilinka sanaad kasoo jeeda nin magaca Soomaaliyeed sheegtaba inaad u ceeb asturto maahane ceebtiisa aad websaytkaada ku gadato aniga maada xisoonay waxaa la yiri ninka ceeb asturaa ilaahay kumanaan ceeba uu leeyahay isaga ayuu asturaa adigase qofaan ceeb lahayn abad ceeb u yeeluse war Daahir Calasow dadkan miyaadan ka nixin fiiri Daahir Candho miyonaag dadkan ma ka nixisid miyaa fiiri waa qabuuro waxaan ila fiiri hal daqiiqo qofkaana ujeedi waa qabuuro wiilkan duu taagan yahay South Africa waaye qabuurihii dadkii la dilay bilihii u dambeeyey ayuu duu taagan yahay wuxuu leeyahay dadkan hadda dul taaganahay qofkan Ciise Mahdi Cali aa la yiraahdaa waa qof la dilay maxaa la yiraahdaa Allah mustacaan mobeelka idhib raada halo mobeelka idhib waa qof la dilay waaye waxaa la yiraahdaa Daahir Axmed Cali macow aa la yiraahdaa South Africa lagu dilay hadduu damiir leeyahay ninkan waxaana ku filnaan lahaaba waxaana waana ugu filnaan lahaa laakiin damiir celiyo ma leh damiir celiyo ma laha oo Soomaalnimuusan lahaynba muxuu ka naxa qofka hadduusan Soomaalnimo lahayn damiir cushinayna ma laha websaytkana idin gala waxyar hal daqiiqa lahaada Somalis in South Africa gala websaytka la yiraahdo Somalis in South Africa wallaahi qabuuro taxan waaye waa qabuuro taxan oo keliya ay ku duugan yihiin ummaddii Soomaaliyeed waa dad Soomaali dadkaas meesha ku duugan Daahir Calasow waxaas kama naxaayo jixinjix uma lahan waayo haddii waxaas jixinjix u leeyihiin Somalis in South Africa websaytka la yiraahdaa wuxuu wada noqday meeshan wada qabuuro dadka ku duugan waa dad lagu dilay South Africa gudaheeda waa kan websaytka video u dambeeya lasoo dhigayo waaye dad la aasaayo waa daawanaysaan hadda idin geynaya Somalis in South Africa shalay waa lagu burbursanayay meedadkooda yaalla wax geeyey waxa waaye dalkoodii ay kalsooni ku qabi waayeen ay ka baqayaan haddii ay ganacsi ay ka furtaan ay maaragtay shilinkooda ay ku waayaan waxayna door bideen meeshaas maalin kasta bangada lala duul taagan yahay ee lagu dilayo ee maxaa la yiraahdaa ay naftooda ay ku geliyeen 50-50 qaarna baddayba soo jeexaanba sidaad ogtihiin marka ninkaas nin ka naxaya maaha waxaas nin waxaa waaye ay Soomaalnimadu kala weyn tahay beejkiisa haddaba Daahir Calasow ummaddan dowladda usoo iftiintay ummaddan rajay leeyihiin rajadooda in aad adiga uga dhaadhiciisaa tiraado dowladdan saanay u eedaysan tahay ninaad lacag ka weysay aad eedan usoo jeediso dowladda mid lagaa yeelaya maaha lagu aasa muslimiinta waxaana inta badan halkani ku aasan Soomaali badan kuwa oo siyaabooyin kala duwan loogu kala dilay deegaanahoosi maadaam magaalada tani ka ebsan ee dalkani Koonfur Afrika qabuurahan aan taaganahay waxaa ku aasan rabbi hawl naxariista ee mahad salaad iyo muxudiin geedi cali iyo sidoo kale maxamed cabdi cali oo hal mar qura lagu wada dilay deegaanka qaliija oo ka mid ah deegaanada soomaalidu ay ku ganacsato tiraada tiraada la qaybsanaya eeladii iyo dhamaan aasaaska ay ka geeriyeen dhalinyarada xalaysada isku midka ee arxan darada lagu dilay xaafada Saysi ee Khaliija ee ka tirsan Cape Town
dhacdadaas mid ka mid ayaan goobjoog ahaa maxamed cabdi cali oo aan isku meel ka shaqaynaynay ayaa xalay afartii saac oo tuman dhiman markii uu dukaanka inuu xiro rabay ayaa tuugo south african ay soo weerareen sidaas darteed xabado badan ayuu ku fureen isagoo banaanka ay uga soo fureen sidii ayuu dhaawac ada culus ku noqday sidii baan isbitaalka ula cararay isbitaalka ayuu dhaqaatiirtii tacaal badan ka bacdii waxba way ka qaban waayeen halkii ayuuna ku rabbaxay aad iyo aad ayay xanuun badan tahay dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen intaa sii jiraan ilaa ayaan uga dareenaawaa ujeedaan daahir cambo daahir mayones waxaas ka nixi maayo ummaddaasaa ujeedid waa dad waddankii rajo ka qaba inuu nabad noqdo oo intay ku laabtaan ganacsi ka sameeya waxa dilaya south african waay ee bangada allah naxariista ciise mahdi cali oo hadda aan qabuurtiisa dul taagannahay waxaa lagu dilay deegaanka qaliija oo ka mid ah deegaanada soomaalidu ay ku ganacsato waxaa iyana xusid mudan in walaalkii asna la dilay oo aan goordho qabrigiisa aynu kortegi doonno dilka loo geystay ciise mahad cali oo aad arkaysaan ilaa hadda ma jirta cid loo soo qabtay waxaana dilay oo si xaqdaraa ku dilay kooxa burcad koonfur afrikaana uu caadaystay dhiigga dadka soomaalida haweenka sinni baa lasoo dilay shalanni baa la dilay bushurni baa la dilay wax la dhegaysan karo iyo wax la noola karo midna ma ahan marka waxa weeye bal hadde dadku waa inay isku yimaadaan oo soomaalida muslimiinta yaan laga cabsanin oo la odhan hadhowba aniga lay dilayaa haddaad adigu hadda cabsato adigana waa lagu dili walaalaha kale soomaaliyeedna waa la dilayaa dad iyagaba taas ku jirta oo ka qaba waddanka rajo ninka raba inuu facebook dhexdiisa isagu dira ka war ee dowladda u xumaya daahir cambo miyoneeskaaga maxaan dhahaa ilaahay baa idin ku dhaarshafiin xaafaddaas dhan meeshaas dhan wada qabuuran waay qabuuro soomaaliyeeda noqotay oo south african dilay aan jeedinaynaa inaa maaragtay aa dadka inta jooga ha noqoto waddankaa south africa amase soomaalida waddan kale joogta noqoto aniga waxa weeye fahamka islaamigaa wuxuu keenayaa maxaa yeele meeshu daarulhijra ma aha daarulhijra ma ahan hijradu sharciga iska leedahay ee lama soo hijroonin ee maaragtay diin maaragtay min daaril kufri ilaa daaril islaam bay isleedahay hijradu saasaed daarulkufri in laga hijroodo daarulislaam loo hijroodo wax hijraa ma aha qof walba wuxuu raadinayaa uu wax uu kale uu raadinayaa haddaad ilaahay baaq waxaamitood beeraha iyo dhulka dhulka ku yaalla aad iska farato rabbi subxaanah wa tacaala meeshaasu wuxuu siiyaa laakiin caqiidaa la rabaa caqiidadeeda ayaa rabaa sidaanu nolol ma ahan dadka soomaaliyeed ee waddankan ku nool waa inaan tala yeelanno waa inaad tala yeelatiin ee haddaan hal maalin ha la taga ma suurtagelayso laakiin waa in tala la yeesho oo qof walba inuu maskaxda ku haayo waxa weeye aayatiin ma laha meeshaan dhallinyaradaas hadda maaragtay maalin walba la dilayo maxaa laga soo maray hooyadood maxay ka soo martay aabbahood muxuu ka soo maray dadka waa la koriya waa la intaasaa la yeelay nin damiir leh oo soomaalinimo leh aa damqanaya bis daahir cambo kale maaha qalbi male mayoneesaa qalbigii ka baabaasha waa ujeedin si aad indhihiina ku arkayseen ninkaas wadaadkaa waxuu yidhi daahirulhijra maahan meeshan oo loo soo hijroonaya ganacsiyaad ku haysataan markay u badan tahay okay ganacsiyada aad ku haysataan waddankiini ku noqda beero ku fashow taagan yahay hal maalin lamuuda noqon karo weliba sheekha yiri oo meeshi amni sugan oo la dhihi karo waa lagu wada noqonaa ma yaalo waayahay dadkii iyagii sidaa u dhibaataysan ee la aasaayo ee bangada qoorta looga wada googoynaayo maanta markii dowladda usoo iftiintay ee la arkay one day ciidan gaarigiisii oo dhishii ka saaran yahay iyo ciyaalkii ay ka cabsan jireen askarta iyo soomaalidii oo saas isugu dhex yaacay markii la arkay ayaa waxaa la yidhi allaleh maantay nabad soo iftiintay war waxaan aragnay doorashadii waalidiin saas u oynaa laamiga taagan ilaahu tii lagu nagaan lahaa ee nabad waarta lagu heli lahaa nooga dhig okay daahir cambo waxaan waxa u nahaya maahan iyo kuwa isaga la mida waxaa jiro mid isaga daba dhilifkiisa oo carab la yiraahdo ciidanka bakeeriga
كليه واحد عذرا بكيري ياسو داير على سوسينا يا الله الله بكيري هذا الكبديو واسكت غنين داير عنده مت نحمة هبا سيدي سو قلبي سو حاب بدلي كليه أنا لونتان دولار مريو كليه لونتان سو حكومة دشدن دمديس وردت كان دمنا يا وجه جسات أفريقيا الودلاية ضد بلاتشين ضد بلان ضد ولا له دين نبى واحد على صوت ليه فيسبوك نن South African asoo googooyay oo googoan oo la leeyahay wiilkan Soomaali waa South Africa dish nimbu la qashay oo fiirsanay Facebook ka arkay nimbu xanuun ku haya daayira cando adiga afarta kula dhalatay hadii aad meel aad adiga nabad ugu ogtahay suu keensatay oo website-kaas u fadhisid umada Soomaaliyeed inaad ka ceebaysid aadan dadnimo iyo waxaan ku iri aadan lahayn war heer wuxuu gaaray xitaa doqonnimadii heer waxay gaarsiisay oo yiraahdo xitaa madaxweynuhu maxay dad kristaan noqdeen oo diinta ka baxeen oo garab istaagay oo ogolaaday intaas waxa uu rabaa nacaab in uu ummada qalbigooda rajada Ilaahay soo galiyay oo qalbigooda nacaab ku abuuro ay dawladda uga aamin baxaan kama aamin baxeen dawladda adanka aamin baxeen sharciba waxa uu maad ahayn wariye qoto qoto ahayd ummada boorinka isku ka dhaafi jireen marka soo fariisato adoo cuno lagu mood in miyoonaaska inta kasoo dhareegtay banoona la ariyay dawladdu saas waaye matak matak asaga dhana wada daa dawladdu saas waaye nin haybala wad ma idin haya dadka boorinka isay ka qaadi jireen waa iska ka daawan jireen kaliya ma ahayn inay xigmad haysid waa lagu fiirsan jiray boorinka isaga qaada iska qosla hebel uu ku dhigan yahay saanu yeela laakiin maanta hadii aad taagan tahay afkayga aan dawlad ku dumina mid laga yeelay ma ahan oo dad meesha fadhiya oo Facebook kugula jira oo xigmadeysan oo runta waxay tahay og oo daalay oo wadankooda jacayl u qaba inay ku laabtaan ayaa jooga ilaah ismeeyaan ku dhaartay ilaah xaq lagu caabudaan ku dhaartay wadankeeya maanta haduu nabad noqdo oo kala dambeyn rasmi ah oo certificate shahaadooyin lagu shaqo tagayo inta la dhiibo la leeyahay shahaadooyinkaana lagu shaqo tagaa ninba ninki shahaadaysta ayaa la howlgelinaa oo xaq iyo musuqmaasuq la iska tuura oo ninkaana inaadirkay in hebel oo shaqo isku geeyeen haday imaado hadii aan certificate haysanin xitaa wili jaanisan leeyahay maxaa yeelay ciidana iskuuraa saxiix aan ku dhufanaa dhag halay wado tababar halay geeyo tababarka ciidanka marka la geeyo ninba meesha u qalmaan la keenaa ninba dadaalkiisa ku xiran tahay ninki daar cando oo kale oo iska reer miyoonaysa hoos uu kasoo bilaabaa ninki tababarkaas si adag uga soo baxana meel aan la geeyo war waxaan diyaar u ahay xitaa dable in la geeyo aan meesha ugu soo hooseeso weliba darajada ciidanka aan kasoo bilaabo keliya aan ku farxahay inaan xiranahay shaar ciidan oo aan aniga uga mid ahay ummadeyda Soomaaliyeed dowladdeeda intaasaan farxad yahay waana ku laaban doonaa waddankeena marka ma yeelayno daayir cando kale oo wuxuu galan la aqoonin inuu annaga intuu meel loo soo fariisto war baa idin haya ma ogtiin war idin haya daayir miyoones annaga shalay boorinka isku ka dhaafin jirnay laakiin adiga fiiritaanka lagu fiirinayo hal daqiiqo markaa soo gasho laba daqiiqo ay kun ku daawanaysay adi waxaa u malaysay in xigmad lagu daawanayo daayir cando waxaa lagu daawanayaa keliya adiga waxaanan ku dhiganahaa leedahay iyo waxaan isku dirkaanad wadiidada ugu baxdaa soomaalida haddaa aragtid qof la aqoonin weligiis oo intuu soo fariisto nin caynaayo oo dhahaya nebel saanu ahaa 20,000 qof halma daawanayso maxaa yeelay annaga soomaali haddaan nahay waxaaba dabeecadnu ah nin ku dhigan shaqadeena waayaba waa daawanaa daahir cando marka waxaan aniga kuu sheegayaa ummadii soomaaliyeed dhalinyarada soomaaliyeed oo wax bartay oo facebook ku jira ciyaalka xaafadda cuqaasha kulli waa lagu wada jeedaa aniga ninki inaadeernimo weligii aniga afkayga qabiil hebel kama soo bixin qabiilka adiga hadda aad tahay adaana baray aniga se afkayga kasoo bixin maayo qabiilka adiga aad tahay ninki kugu taageerayo oo aniga cumar kirish iyo inta ilanbidaba kasoo horjeesanaya asagee u taalaa calooshiis allah daaweeyo ana meesha uma soo fariisan inaan adiga qabiil kugu dhego ana meesha waxaan usoo fariistay in adiga ummadda soomaaliyeed aad ka nasatid nabar aad nugu noqotay nabarkaaga marka cusbaan isaga shubeenaanay haddaan nahay ciyaalka xaafadda iyo inti social media kuleh beige oo wanaaga lagu bartay kuwa xumaanta lagu bartana allah soo hadeeyo beijij waxaa jira loo furayba oo 50,000-60,000 oo like la gaarsiiyey inay gabdhaha snapjaadyadooda ceebtooda soo xadaan ay soo dhigaan dadka saas yeelayana gabdhaha soo dhigayaan inay rag la dhasheen ma oga dadka noocaas oo kale oo beejidkaas furta xitaa waxaan leenahay ilaahay qalbiyadooda
wadadaada ku soo jiraan daahir mayonnaise oo kale noqon rabaan ilaan adiga ba website-ka meeqasan uu ku furiyeen waxa adiga qalbigaaga ka saaray soomaalinimo oo gabadhaa soo dhigaysa adeeso nin oo gabar ah dhashay nin weyn ah tahay gabadhaa soo dhigaysa nin baa dhalay aa ceebeynaysid waxaas dhan waxay kugu soo dhici laadahay website-kaana soo u dul fadhiiseed wada mayonnaise noqotay balaq balaq saas u socda aa wax kasta kaala weyn oo intaas oo sano dhuuntaan waxaad marisid daahir calasow ummaddii ciilay u dhinteen south africa saas loogu googoynaa kenya xabsiya lagu ridaa nin waxa arkay kenya 20 sano dukaan ku lahaa ee canshuur iyo balaayo ka qaadayeen oo keliya hal maalin ubadkiisa intay xireen xabsiga markuu tago asna laga dabageynaay ee halka maray la xiro ugu yaraan 20,000 oo dollar ama 10,000 lagu soo deynaayo reer kenya way yaqaanaan aniga weligay laguma saara laakiin intaasoo kunoo frendisaan ku leeyahay meel kasta wixii ka jira waa ogahay daahir calasow ummadda meel kastay ku dhibaataysan yihiin daahir candho ummadda meel kastay ku dhibaataysan yihiin intaana kugu ekaato hadday kugu ekaan weysan anaga saanaan shaqa kaaga dhiganaa shaatigan kula gashanaa daahir candho waxa waaye shaatiga lagula gashanaa runtaa lagu sheegaa luuqaan markaa life kasoo gashid oo sidaad inta mayonnaise ah kasoo dhara war cusub madaxweyne farmaajo naag duusan kartan kusoo sameeyey dhinaca kalaa life laga soo galaa nin ciyaalka xaafadda oo adiga waxaad tahay og wuub waxaa facebook sanwa dhinaca kalaa laga soo galaa ayadoo runta lagugu sheegaya si xigmadaysan oon qabiilkaaga la caynaynin oo qabiilkaaga la ataageynin oo adiga shakhsiyad ahaan lagu dhahay ummadda ilaahay ka naso wallaahi kan kugu taageeraayo oo adi qabiilkaaga yaqaanay dhaaya daahir calasow waa qabiilkee qabiilkaas miya ha cumar kirish ninka ka dhaso dulliyaatee daahir calasow qabiilkeegi waa ninkii dhahaayo ninkaas allaha caafiya waayo ma ogo waxa uu burburinoyo daahir calasow daahir calasow ummad soomaaliyeed uu burburinoyaa ummad soomaaliyeed uu daahir calasow burburinoyaa qabiil keliya in lagu taageero wallaahi waa wax foolxumaa ninka daahir calasow qabiil ku taageeraaya walaalow ilmaha beli aad dhali doonto adiga ee nabadda soomaaliya ku heli lahaa uu daahir calasow ka hor istaagaa daahir candho daahir mayonnaise cunuga aad dhali doonto beri soomaaliya xilka qaban lahaa beri soomaaliya si nabad ku tegi lahaa soomaaliya inay heer gaarto soomaaliya inay lugaheeda dib ugu soo istaagto ayuu kasoo horjeesanayaa daahir candho ha ku taageerin qabiil ninkaas aan geesaha horay gadaal meel kasta aan ugu soo istaagin already dadkii holan la deganaa aa waxay bilaabeen inay runta u sheegaan ay dhahaan niyo waa fashilan tahay waa fashilan tahay markaan ummadda ilaahay dhan way ku wada jeedaa waxa isku reebo shakhsiyaadkaa bursan jirta iska burso waa adigii aakhiradaada iyo ilaahaaga laakiin iska daa ummad soomaaliyeed dowlad ay wada fiirsanayso mid south africa lagu dilaayo mid kenya lagu dilaayo mid qurbo lagu cunsuriyeynayo mid bad liibiya fadhiyo bad dhibaato usoo maraya inuu waddanka kasoo tago dowladdii soo iftiintay oo saas loo wada fiirinayo oo la leeyahay haye maantay rajo noo soo iftiintay inaad intaad soo fariisato aada website dowladdaas ceebeen lahayn aada ugu yeesho cid kaa yeelayso male daahir calasow cid kaa yeelayso oo kaa qaadanayso malaha walaa dhalinyaraa kaa qaadanayn walaa cuqaal iyo dad waaweynaa kaa qaadanayn daahir candho daahir mayonnaise waa noo adigii adiga iyo life aniga iyo adiga iyo cunuga carab la yiraahdo ciidanka bakeriga kaasna ciidan ka dabageeya weligiisa uu ninkaan daba socon jiray sky hebelow maxay f m la yiraahdo soo galay iyo barnaamijyo kale weligood isla wadi jireen asagana wuu soo galay agtiisa uu joogaa keliya soomaalinimadiisa waxuu siistay daahir calasow waxuu dhegta ugu sheego u fiirsada kan laabka markuu soo galo oo yiraahdo ceebaan idiin hayaa dowladdii soomaaliyeed maxay cabdullaahi farmaajo ay kusoo tashadaan labadooda dowladda ceebayn lahayn inay u yeelaan ama shaksi ay ku dhegan yihiin luuqan kan markuu life kasoo galo kan hebel carab la leeyahayna luuqa kale uu kasoo galaa asagoo oo u malaysid 8 bakeri inay kusoo tageen haddaba labadaas nin waxay usoo jeesteen ceebta ummadda soomaaliyeed mid hargeysa jooga mid koonfur jooga mid maxay jooga habeen hore waxaan arkaa ka carab la leeyahay inuu dhahay qabiilada iyo nin kasta maxay soomaalida meesha ugu jiraan yaa nooshee ku yidhaahday yaa adigu yidhi qabiil loo sharax muhiimadaada waxay tahay ciyaalka jiilka hadda soo koraaya inaad social media dhexdiisa qabiil ku bartidaad tiraadid hadduu asaga ahaa qabiiladii soomaaliya markii la joogay lasoo dhibaateeyey inuu cunugaas haddii waalidkiis aysan u sheegin xitaa adiga intaad soo gasho facebook aad tiraahdo qabiilka hebel meeshaas waa lagu dhibaateyn jiray qabiilkaas hebelaa wuxuudi dhacay oo cunugaas cuqdad ay gasho oo qabiil hebel uu naco ay qadiyad qalbigiisa ku abuuranto qofkii qalbigiisa nadiifka ahaa haddaba daahir calasow iyo ninkaas kale dhalinyarada soo kobcaysa ee qalbigooda nadiifka ee qurbaha ku dhashay wax bartay ayay waxay gelinayaan qalbigooda qadiyad
inay soomaalida dhexdooda ismacaan ee qabiil hebel ay yidhaahdaan anagu cadow nagu ahaan jiray waagii beri samaadka waa cunug qurbaha ku dhashay haddii life inta loo soo galo uu yidhaahdo nin afartan jira oo yidhaahdo soomaaliya xilligaas markii la joogi jiray qabiil hebel qabiilkaasuu cadow ku ahaa cunugii wax bartay ee rajo ka lahaa soomaaliya markuu ku laabtay inuu injineer noqdo inuu dhakhtar noqdo inuu maaragtay nin oo sharci soo bartay uu noqdo hadduu maaragtay insha allah uu beri wax u qabto waddankii dadki saas ilmihii wax usoo wada barto niyadda ku haya beri soomaaliya markay istaagto adaa ku laabanaya wax u qabanaya markii inta facebook life loo soo galo la yidhaahdo qabiilkaaga qabiil hebel qabiilkaasuu nacbanaa qabiil hebel qabiilkaanu lid ku ahaa asaga qabiilkiisa cunugaas waxaa gelaysa qabiil hebel wuu ku nacbanaa soomaa dhibaatooyinkaasi kuu geeyey adina maanta nacaabkii shalayaaba kusoo qufulmaayo yaa ka dambeeyey qofkan life kusoo fariistay qabiilada u sharaxay daahir candho daahir miyones iyo carab bakeri labadiina waa inoo lifekan iyo dadka adinka aad ku burburinaysaan afka inaan ku dhisno iyo dadka idinka niyadda aad ka jibinaysa inaan niyadda u dhisno anigoo ah cumar kirish ay wada taqaanaan iyo asxaabteeda laabta group iyo qof kastoo qalbigiisu nadiif yahay waxaa inoo balana daahir candho iyo carab bakeri bakeri aa idinka dabageeyo guji cabsanaya malihi aniga bikaas xaqan ku taaganahay daahir bakeri markaad dhahay bakerigaana aniga shaaca ku cabaaya maaha waa bakerigii dadka macnaha oo facebooka ka qaldaaya oo nooca kale ka dhigaya markuu life soo gala fiiriya wejigiisa bakeri uu la soo hadlaa carab bakeri iyo daahir candho daahir miyones labadiina waa inoo dadka aad kaldaysaan aad qalbigooda cuqdada ku abuureysaan inaan anagana saxno inta life markaa kasoo geshid adoo bakeri lasoo hadlay carabow iyo daahir candho daahir miyones inaan inta kasoo galno dadkaa qaldaysiin anagana runtaan u sheegno dadkaa niyad jibinaysiin inaan niyadda u dhisno walaalayaalow intiina kunkan qof wankeeya daawanaysa waxaa idinka codsanayaa ummadda soomaaliyeed labadaasn cadowey ku yihiin mid kalaa jira oo la yidhahdaan hebel dabacasaar aniga dabacasaar energy kuma bixinaayo oo dabacasaar waa ninkaa aragteen hal daqiiqa waa dhakhtar hal daqiiqa waa madaxweyne hal daqiiqa waa macalin oo sexualka bixiya hal daqiiqa waaba waalan yahayba oo iska leeyah ninkaas nin waalan waaye ani waqti kuma khasaarinayo kaasi waalli waaye aniga xitaa markaa ummaddan ka qosliya aniga nin mujaajidisa aniga naftirkeeya qosol markaa u baado ayadoo la hor wada marka arko waa kanaa dhaa kii waa laafaniga keligaansiya haddii qabiilkiis aad tahay iyo xanaaqin realitygan sheegooya maxaa yeelay nin waxaa waaya nin weyn oo ilaahay siiyey maxaa la yihahdaa cilmi oo cilmi leh inuu life soo fariisto daqiiqadna ku yidhaahdo wacdii aan kuu akrinaa oo daqiiqadna maaragtay oo uu noqdo dhakhtar daqiiqadna qabiil islaameed oo caayo daqiiqadna uu yidhaahdo saksiya ahay oo wax afkiisaba aan xishoonayn uu ku hadlo oo aa aragteen oo ilmihii fasahaadiyey gabar yaraa waxay samaysay aragteen tiri odaygan wadaadkaa saksi uu ka sheekeeyaa intaasoo kunaa qofaa daawanaysa okay adigana you can be famous in facebook facebook caana ka noqon kartaa saksi uu ka sheekeeyaa soomaa kaalaya nin iyo naagta sidee isugu tagaan qol mugdiya idinkaga sheekeena ee tiri gabadhi markaasay one week caag ku noqotay cunug maskiinoo yar waa uu ka waalay waxaas tiri odaygan hebel dabcashaar la leeyahay one week waa caan ku noqday saksi uu ka sheekeeya saksi ka sheekee asagana faa'iiduu noo dhalay waxaa waaye ilmihii qurbaha ku dhashay inuu ka waalo ee life soo fariistaan oo afkiisa suusan u xishooneen iyagana afkooda uusan u xishoonnay ku daysadaan faa'iidadaasuu kaas noo dhalay marka kaas aniga wuu waalan yahay hadal ku khasaari maayo labada qof ee soomaali cadow ee leedahay waa daahir candho iyo carab bakeri oo hadda faro kulul ku haya ummadda soomaaliyeed waxaan halkan uga mahad celinaa gabar hadda lifekan soo gashay oo la yidhaahdo ubax cabdiraxmaan lifeka hadda joined ee soo dhaaday walaashay weligii gabadhaas isma maqal laakiin waxaan friendis ku nahay walaaltinimo iyo ummadda xilka ay u haaso ummadda facebooka ku dhex jira sacuudiya ku nooshahay waxay samaysaa ummadda jiran ee masaakiinta oo meesha ay joogto iyo soomaaliya jooga ayay intay u tagto videoyo kasoo dubtay tiraahdaa walaalayaalow dadka masaakiin waa wax u qabta markaasaa dadkii lacagta usoo dira magacyadooda ee soo gudbisaa ee dhakhtaro jiifisa ee wax loo qabtaa gabadhaas ubax cabdiraxmaan allah haddee soo gashay walaalayaalow u duceeya gabadhaas inuu ilaahay cimrigeeda dheereeyo aakhirana uu janno firdowse ka sawaabiyo gabadhaasa loo duceeyo adduunka rajo kasta ee ka leedahay inuu ilaahay u fududeeyo ubax cabdiraxmaan waa gabar ku shaacbaxday ummadda soomaaliyeed inay u gargaarto saasoo kale qof ah waa rabnaa anaga waa ku daysanaynaa maasha allah
قف استاجي ايضا مدحوين اوسن درين حلبان اوسن درين ان امد الهي حنوسن اي نولا سوار غريسن سو دغتي تراد ور الهي قفكو وحسي كنتن دورب الله كدغي اوسو درا ما قف اي ماركتي ايدا كدنبيسو الهي سبب او دغينا عافيمات هلان او وحان كو اري امد اني اوسو بندغت لعاغ لو درا دكتور لغي او عبد الرحمن ان لا دهان جعل هدي فيسبوك join the sort of life key waxa kale jiro nin boosaas jooga isagana magciisa iga maqan oo wadaada oo umada u gurmada dadkaas oo kale ilaahay aakhiraha ugu bedelo janna firdaws adduunyadan ilaahay dib kuma tuso waxa rabaan ilaahay maxalli raadaha u kaso waa dadka ku caan baxay in umada waxa ay qabtaan waa abdurrahman ilaahay walaashi saaj asaa ku siiyo ma sha allah okay dadkan kale marka raba umada jabkooda waa inaan iska qabanaa hadaan nahay dhalinyaro ki aniga oo kala oo facebook shacbiyad ku dhaxlay ki dhalinyara ki ciyaalka xaafada runta aan wada sheegno aan raano walaalow adiga qadiyadaad wada iyo dhalinyarada jiilka hadda noo soo baxay bari Soomaaliya wax ka noqon laha inaad hadda qalbigooda qabiil ku abuurto iyo xumaan waan ka hor istaagayna aan raano runta u sheegno labadaas nimagooda barta carab bakeri ee daahir aan daahir biyoonis meel kasta aad joogtaan waxa idin leeyahay qalbigiina ilaahay برعد هاشكو مريو قلبيين إلهي صومالي نمو قلبيين الله كو أبورو ور ويجرت قبيل قد يد ويجرت لالين يران نها أنا غوحا نري مانتا أن آسنو قبيلك انتان قد قدنا قبيلك أن كشبنو أن إيد ساء قدوغنو لابت قروبا لبحنا داس بعنا هذا مغاع قرحان ماهن لابت أنا سفين نوى لاب سفيسان عد أن عقدد أقمنا مانا كوفر كجوغا وخوي كجوغا قلبات كان جوغا كان كلنك سنات جوغا لابت أنا ويسفيسان تا إلهي إذن كان لابتين هاسفين qofka marka isaga toobada uu la yimaado ayuu ilaahay hanuuniyaa ilaahay marka naga wada dhigo kuwa iswada jeclaada ee Soomaalnimu isku xiriiriya meel kasta joogtiin waxa idin leeyahay qalbigeena ilaahay saafi ka dhigo Soomaali saas Allah ka dhigo kuwa isdhexgalo qalbiyadooda burcad la isku mar isjeclaada halkaan waxaan fariin ugu diraa daar cando daar miyoonas iyo carab bakeri waa inoo life aniga idinka in dadka aad kala diin anaga runta u sheegno dadka aad idinka ka waashiin inaan reality ga tusno dadkaad niyad jabisiin inaan niyad u dhisno wasalaamu calaykum